السلام عليكم سحبت قارئ كسر وهذا مش أنا داون السان والباح كوي channel الباح الباح كوي channel على أبو لا الباح كوي channel مثلا الباح كوي فشيا الباح كوي الباح كل كلي بسط كمان يا بسط كمان يوتيوب عندك سبسكرايب ساره وانا ما سنتين برامج كروح نوفر يا ولالكي يحكي اورتمات برانكيو حمران يا برانكيو اني سوف ترميان التمنتي برانكيو يا وحيالها سنام كودو تي مغاردي بدن كودي وا كاتغين كل يا تيستي يا واخ ودنبيه يا هبون ايغونا سفر قشيسانيا ان تيستي بو هبون waxaan maanta brankigi ugu oorinta badnaa ku sameeyneena ee mohan mohan baa maanta brank sameeyneena waxaan leenahay saaxib saaka LCD buu baxay ee boosasu safar buu sahay boosasu uu galay haddii ma sameeyneen boosasu ka duulu raba ee safar dirka dibadda saabu socda uu baxaya marka bari buu raba inuu baxo bari galbihi meelahaas marka soo kala wareejinay soo wareejinay caaw inaan soo kala wareejino walaalnimo magaalada ku soo laabo Franki awan isku deynaa inaan ku sameeyno la kan xineyna hal soo farxad ma aanan sameeyin farxad la idin baldegiyo ya hal dhan soo maan ismaaso farxsan soo ma bixin saa murto murto lambarada uu arko horeb uu ka qabanaya ha ween nabad tagay ilaa ween nabad gay murto bilaaw walaan oo niyo qosol ma jira niyo wareersanaa niyo ilaa maanta marka baxay bye hello urad mohan taa yuuna saam haysa taa ciyaar soo hada ilaa xamdi mulootagta بسم الله الرحمن سفر كليرا وريد ما يبغى اساس كو دمسي لاحو نو waxay ugu dambeysay aniga afar afar bilood ma arag magrad بسم الله ودي هذا بسمطي هذا ركوب هذا والله سوددي ها هاي سايور تشستي ورنيو ورنيو وافعين يوهن نو لا ساكو دنيو وا اسك مرغيسنا نو لا ساكه الى حدرتان كبا ساكه اليس مركان كاسو تغنا غارغ راقدي كبا خيرني اني هبون بقمنا الى خليغا اوردين نيو مغرد بسم الله الرحمن الرحيم هاي صح هاي قدوي وا اسك ديد صاحب وا اسك فرحسنت ان دن يرا واه فرحدي با اسك كا قفلن waa soo yimid ayaa waxa ay ku dhacay fadhi la iska kaajiray ninkii jeesay ayaa habaani oo xiran magarad yaa ninkii jeesay ayaa xiran yahay magarad habsi buu yahay baraka ugu sameeyay saa oo brank saaxiib macaan loo caasimay iga taqaan iyo waxyaalaha iskoon inaan ku ciyaaro teeda kale kuma waaw baa taa aanu meer soo fariisto corona kaliya brank sameynaya waaw waaw chest iyo hoos oo kaaysan lahayd waxa uu ka yirgo sameeyay brank waa xiran yahay saaxib jeesay aduu lambarka bomba kaas oo caya kaygi wac iyo kiisiba wac labadii waa dansan yihiin wareed migu ciyaarto soo ka dhabtay haddertan saa marka oo tahay ninku faraxsan yahay baa wax isku qabsan ninka halo dhan faraxsan ayaa ma kan xin naxrin yaan u gal marka lagu xiray markii isku waxa lagu xiray inuu de horta waa asan yahay haddertan cayda xuntayd reemidu guu wixii waa asagii nin iska raaxan oo iska xirxiran baa hayo iska aamusan moogta ay lacadda ku dhisho dadka la galay wixii buu la galay lacadda ku dhisho was iyo reemidnimadii iyo wixii buu dadka bugaari ayrsas kala ugu soo qabtay ayr gaariga lixe macalada ku shoos wixii wixii mooda wax sunnaa ay qof walba lagu dhaho saaxib dhalinyaradu isku lahayd halka ninka uu ku leeyahay ninka maamul nil xil hayo ah ma waan sidoo xirka niyo nin garaadana u tahay yihiin buu ahaa tuuto yar iyo ciira qaba ninkii isku soo kay waaray aniga laftigeyga taagan wajigeyga dishay waraada raaciye markuu arkaano ninkii u bootay inay laftigeyga deebootay wixii buu asna halka ka sii bootay macalada ki xir laha taliyihii buu xitaa ku yiri wixii waal qabtay ninka saaxiib macaana ninkii meeshii baa la galiyay magrad warnii waxaan ku yiri jeesay meeshaan nidaam nidaam oo maxaa la xiray ma ka soo tagnay saaka aad ma ka soo kacnay
aan soo socnay barxadan marinay saliga dhex iska nimbu oday u saas kala gaari ugu dhaweey ama maxaa ka akhdan buu yiri macalada kubsha la doonta iyo film buu la doonta war ninka waxa ku oran baan ku yiri maxaa ninku uu soo leegay dhalinyarada wax yar aas kala nidaamkaas isla isku tiraahde war dhalinyarada tan iyo saaka xiran hay taani oo likaya laa ka way garow cidna ka ma furfurnaa oo cidna ka wada aqoon badna abaay waxay ku salaam maasha Allah een garow cid ka badsheen ninka ilaa saaka la xiray aqlahooda ta kara waxaan idin ka soo maqanahay wax toban saacadood ka yeesho saacad 6 saacadood baan ka soo maqanahay maxay tahay jeesta yaa la xirmka adan darada hadda saaxib maxaa u qaban karaa marka afkiisu isku xiro horta aniga ayaga dhiga saaxib min xiray ninkii ilaa saaka haboon waa tan wareysay wargaariga ma wareeriga haysanay waxa aan fakirataa gaariga ma la saarnay ninka adu ma la saarnay gaariga waa la saarnaa waa la saarnaa saaxib ma qoriba haysta ku dagaalamo miyaan dagaalami kari adoo hadda fiiri doqonto fiiri adoo hatta qori iyo waxba dagaal aan gelin baa waxa liin ka dhay waraad ninka waa dhirbaxa haysta ku dhufatay baa dhiga ninka caay demay hadda shabad ka galo walaga awad badan qofka hadii laga xiro walaga awad badan yahay hadda waa runtahay laakiin anigu asagii ma qabtay asagii markaan qabtay baa dadkii waa qofka xunkaayo taageerayaasha dadkii oo dhan barxada soo yaacay waa teestay siiday dadkii na gargartay ma arkay inuu meeshii leeyahay amal buu dhaartay xaaladii ku jirtay habaabada ciidankii war ciidankii adigu isma la awad leekin hadda dadkaas ku saacbutumayo la ninka daayaha arkay baan ku rajaysay ciidankii intee xanaaqeen bay feer iyo haraati waxaan soo saaray masiga saldhiga hortaagna baay waraa waraa hayay ninka dil waraa ninka isku dilay ninka neef qabaay waraa ninka neef qabaa ninka neef qabaa ninka waraa waraa ninka dilil isku dilay ninka dilina hadana soo wacaya hadana soo wacaya aagu dilay ninka neef qabaa arigu isin naarta kamur kamur la la isku leeli laakin marka saa saa fiidiyo ma furkaraa la yidhiidha wara ninka neef qabaa iyo wara na haboon ayaa lagu darin na haboon ayaa lagu darin hooy hooy laftiga ayaa lagu darin adiga soo joogsa maxaa ninka u daananaysa naal ayaa lagu darin adiga hooy adiga maxaa halka lagu hadlaysa ninka ma yidhi tii maxaa qabanaysa adigu wara ka day ninka neef qabaa ayaa isku taawanina warniyo maxaa wara ka day weerin ila ilu gaari soo kireysto aniga iyo magalis sida aniga magaalo leeyahay wara ninka maxaa magaalo hadda warintiisa horta qof lagu ma aqbsado maxaa qof marti iyo waxaas lagu ma agtaa taabto wallahi muqsi gali wax ka fiican aniga xir oo lan lahaa ma dhici lahayd kumbilaa markuu buu soo celiyo soo wax soo wax soo gaag gaag muqa saabaad ugu sheeg warkeen aad u sheegna marka aan xasin ana la hadlayso aw gaarina raadini faa kan saqal kol caadi soo wax wallahi xirmadii waraa ila saaxib wixii baan ku mashquulsanaa aniga ninkii meentay soo saareen oo shafka dhulka u dhigeen baaxad ceyn dilaa markaas uu soo baxay soo dhidi ku ka daayay lix jeer bay dilaan maanta lix jeer haa soo ku ayay markaas ku celiya saaxib oo ninkii wadnahan xanuun leeyahay hadda soo baxay iska hadda soo baxay waxa ay tilay ciidanka ninkii haystay ciidanka yaa tilay ciidanka lambar 2 kiis de saaxibka ma taqaan aniga waa garay tiray ciidanka garoor dhan baa qaanaya tiray ciidanka UK ay ay uriya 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 maadan maadan oo diga maadan oo diga maadan inuu aan ka baqa koob badan rag badan ma garanaya inuu saligaad waxa ka baqan turga ma qara gaarsiga gaarsiga tum shuqul ba akorka caadiga ka korka caadiga ka cunta soo cun saligu wacaya maan wa soo saligu wacaya walaa ka garso korka caadiga wax kabe dibada in soo kala wareegu daaca wallahi la jameey billahi talla kul caadiga ka wad ogaa inuu mashquul yahay du ogaadin qaado ka yar nooga qaban maayo number kaad waaday inuu mashquul yahay xanaqsan yahay اخوه فهم هورد مركوري براكي با روح حلاق ان صاحبي عطد دور صاحبي براكي وكل سمين فرح حلاق اسلا دغدي مجوغي سنة بدلي سو اقص لي فرح حدي ان وصل عبي قول ماني قد ميسي سو ديح با ديح مرشاق مين عادي ام بيسو عايك بحو اخصي مساء ودم لا اسكسو قوبي عادي او عينا عادي با او عينا براكي قاس نوغاتا ويوشي داني كاسو حلو دم بفرحسنا انت تغضى هيرتا ما كحنا يتنا ساحب وحن ريالي قليل انا نصع ما ورتا ريالي قليل انا لقا مو مرة دادتا مرتوها يا ساحب بذي ساحب وكحنا انا فرحة دكاتشورنا معدد دوس مي وحلو هالكاسو مقدع وانتو انا ساحب
channelka geerka ciirta haba u duumanayay nu naga raal noqo nugu qaado asay inaan hadan ka dabtagnaa ninkii waa raali gelin la raaligeef naqaan naga qaban maayo kool baa lagu jiraa kool baa lagu jiraa waraad ay salaamina maan maanta salaamina laba saacadood raali gelin hal leedahay saacad saacadta aad bay salaamina maan maanta saaxib gaad suu xanaqay inaa laba salaad baa la adamay aad bay salaamina saacadka aadna bay rahamar kow رحم المياه كوتشري مركا كم بعدين من؟ آه، زعلت عليك يا جاي.